madashan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta deegaanada Soomaalida iyo oramada oo ay weheliyeen wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Madan Axmed Shide iyo wasiirada nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwa Mufriyad Kaamil ayaa ka qabsoomay hoteelka Sheraton ee magaalada Addis Ababa. Madaxweynayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo oramada ayaana kala saxiixday heshiis kor loogu qaadayo iskaashiga iyo wadajirka qoomiyadaha Soomaalida iyo oramada. Heshiiskana waxaa qayb ka ah xoojinta iyo horumarinta xuduudaha labada deegaan, hirgelinta qorshayaal wadajira, adkeynta isdhexgalka labada qoomiyadood, iyadoo la qaban doono shirar joogto ah in si wadajir ah xuduudaha labada deegaan looga sameeyo saylado iyo xarumo ganacsi oo kor loogu qaadayo isdhexgalka dhaqaale ee labada bulsho ee Soomaalida iyo oramada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaalida iyo oramada hal shacab yihiin, taariikh dheer oo soo jireen ahna leeyihiin, isla markaasina ka deegaan ahaan ay ka go'an tahay hirgelinta nabad waarta. የሶማሊና የኦሮሞ ህዝብ በተደጋጋሚ እንደተገለጸው አንድ ህዝቦች ናቸው ይባል ማጋነን አይደለም። አንድ ህዝብ ናቸው። ከፍተኛ የሆነ የታሪክ የማህበራዊ ኑሮ የፖለቲካ ትግል ትስስር ያላቸው ህዝቦች ናቸው። ወቅትየ ከለ ድወን ሰደለ ሸገይ ሻዓብከ ለበደ ዲጋን የሶማሊዲ የኦሮሞዱ ዋይስኩሚት ሀዲለ ይደህዱ ቡንቡንን መንቆነይሶ ወሐይነ ወዳጋን ታሪክ ሱጭሬነ habdhaqanka dhanka bulshada ah iyo halgan siyaasadeed marka guud ahaanba waxay wadaagaan taariikh iyo halgan hadafeed ay ka siman yihiin hadii la yiraahdo in arrintaasi sax tahay ayaan anigu aaminayaa marka deegtid guud ahaanba nidaamyadii siyaasadeed ee la soo dhaafay dadkii sida ba'an loo cadaadiyay ayay ahaayeen waxa kale oo ay ahaayeen dad wada jir xuquuqdooda u raadsada arrimahaasina waxay ahaayeen waxyaabo lagu yaqaanay marxaladahaasina waa kuwo maanta midho dhal ah waxayna ka soo gudbeen kaca ku fara badan iyo shirqoolo kala duwan labadii sano iyo barkii u dambeeyey ee aan ka soo gudubnay walaalnimadii iyo dareenkii jaarnimo ee wadajirka ku salaysnaa ee aan hanannay inaan mar kale taariikhda ku muujinaa waa mid ina farxad gelinaysa kulankeennan maanta nuxurkiisa iyo fariintiisuba waa sidii arrimahaasi loo sii xoojin lahaa ee isu xidhka labada shacab isla markaasina nidaam qaab dhismeed loogu hogaamin lahaa isku xidhkooda howlahaasina in badan ayaannu kala xaajoonnay deegaanka oromiya maanta in aan waxyaabo arrimahaasi la xidhiidha kala saxeexanaynaana waannu ku faraxsannahay marka guud ahaan arrimaha la xidhiidha nabadgelyada iyo horumarka qaabka ay labada deegaan isaga kaashanayaan waa la filan karaa maxaa yeelay waxayna ahayd in hadda ka hor xiriirkan mid ka sarreeya la sameeyo laakiin ma suuragelin geesta kale markaan eegno frameworkiga ka dhexeeya xiriirka labada deegaan waxa uu ahna qaaday intii uu isbeddelku ka dhacay dalka ee uu yimid isbeddelkan uu hormuudka ka ahaa doctor abiy axmed sidaas daraaddeed annagu ka deegaan Soomaali ahaan in aanu hawlahan dhanka taageerada suuragelintooda ka shaqeynaa way naga go'an tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalle Sabdisa ayaa sheegay in shacabka Soomaalida iyo oramadu yihiin dad qaybsada farxadda iyo murugtaba. የሁለቱ ህዝቦች ጉዳይ ብዙ ነገር ተብሏል ለማለት የሚባል ሳይሆን ሻዕብከ ኦሮሞዳ ይህ ሶማሊዳ ታሪክ አሁን ዋ ሻዕብ እስኩሚዳ habnoolad kooda u mid yahay dhaqanka kamidaysan qabiil wadaaga waana laba bulsho oo muddo dheer soo wada noolaa dhibaatooyin badanna si wada jira u qaabilay kana soo gudbay carqalado badan waana laba shacab oo muddo socdaday Itoobiya ka jiray saameyn weyn ku lahaa sanooyinkii u dambeeyey arrimo badan oo kala duwan ayaa ka dhexeeyey oo marka oramada dhibaataysan tahay dhanka Soomaalida usoo baxsanaysay marka Soomaalida dhibaataysan tahayna dhanka oromada u soo baxsanaysay taariikhdii halgameed ee labada qoomiyad haddaan dib u eegno waa laba qoomiyad oo midba midka kale caawinayay iyadoo halgamadii Soomaalida ay soo martay laga dhaxalkay oromada halka halganadii oromada soo martana laga dhaxalkay Soomaalida xitaa dhanka fanka haddaan eegno waxa ay ahaayeen kuwa isku duuban hase ahaatee dhibaatooyinkii siyaasadeed ee dalka ka jiray
waxa uu horseeday labada shacab in laga faquuqo kaalintii ay ku lahaayeen siyaasadda dalka la dhibaateeyo laguna xadgudbo waana la iska horkeenayay waxaana laga shaqaynayay inay isku dhacaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka oromada waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweyne mustafi maxamed cumar shaqadii ballaarneed oo uu ka qabtay in labada shacab laga dhexdhaliyo nabad dibna loo furo wadooyinkii la xiray horumarkii dib loo bilaabo isaga oo qaatay mas-uuliyad culus isla markaasna go-aamiyey go-aanno waaweyn oo waxtar u lahaa labada shacab wasiirka wasaaradda nabadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya marowma fariyaad kaamil oo madashan hadalka soo jeedisay ayaa sheegtay in deegaanka soomaalidu uu tusaale wanaagsan u yahay nabadgelyada qoomiyadaha etoobiya kubraxto mustafe ihee guddaay owna dihoon rajim rikad እንደሄዱ በነበረኝ ክትትልም አቃለሁ ኩራቶሽ መለስም ይህንን አረጋግጠዋል ሙዳናይ ሙስጠፋ መሐመድ ዑመር መድሐዊናህ ደውለደ ዴጋንካ ሶማሊዳህ አሪንተኒ ሲያዩ ሚረደሾ ዋሐ ውገልየይ ህደዳል በደን እንቲ አናኒጉ ለሱዕደይ ሓለዳ iyadoo madaxweyne Shimalis xaqiijiyay arintani arintan hadii la gaarsiiyo dhamaan dalka waxay noo suurta gelinaysaa laba laabida rajada wanaagsan ee dalka waana sida ay ku socoto hadii aynay imanin arqalado taasi oo u baahan in aragtiyada ka hor imaanaya si wada jir ah looga guuleysto dadaladana waa mid u baahan in la gaarsiiyo guud ahaan dalka gabagabadii shirkan ayaa hoosta laga xariiqay in xukuumadaha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu ku guuleysteen in ay nabadeeyaan shucuubta walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada oo maamulkii TPLF kala dhex dhigay colaad gacan ku samays ah mas-uuliyiinta ka socota deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay shirkan ayaana la gudoonsiiyay hadiyado kala duwan